habal jeclo ugu dambayn halkan reerka habal jeclo la yidhaahdo hal baan leeyahay oo maanta ka faraya aanba aan lagu baaqaya waxa weeyaan nimayow madlaha ku wareegaalaysadana xisbiba ah hebel doonaya madlaha ku wareegaalaysadana ina yarba erbeer laga soo eriyey madlaha ku wareegaalaysadana maxaan ku laadaayay inan la yidhaahdo maxay ahayd biito bishaar ayaa wax soo duubtay madlaha ku wareegaalaysadana shir yar baan bulca ku qabanaynaa mar waxa weeyaan dadku wuu tashaday dadku wuu tashaday ama labadii baneya sheegayada ka qayliya waayo ka qayliya ama dadku wuu tashaday da tashada toddobadii sannadood ee aynu doonaynay ama siddeeddii sannadood ee aynu doonaynay madaxnimada iyo toddobada aynu dalka haysanay waxaanu noqonay ledig cid maanta inaga haybaysanaysaa ma jirto cid ina taxgelinaysaana ma jirto cid wax inoo taqaanaana ma jirto waxaanaynu ka fahannay siyaasaddii qalad wax la yidhaaho waa la istaadraaciyaayo waa lala socdaa iyo gaalasanawaab dadka waxay ugu jeceshihiin galxajis waxaa ka hadashan galxajis baa la dulmay ilaa iyo balli gubade anigu de intaa garaad baan lahaayo waan joogi maalin walba habar jecle waxay ka hadashaa xaqay leedahay inama doonato waxaa rag kaga beeganna ma taqaado waxay yidhaahaan galxajis baa la dulmay galxajis baa la dulmay haddan waata iminka lala daba socdo gogasha iyo mafiiqaha ee ay u joojin waayeen waxaa leh habar jecle wuxuu yidhi xaaj adraf qallo ninkii la odhan jiray dinada iyo idinkuba dinadii iyo idinkuba wuxuu yidhi gobolnimo dale lagama helo dabadda taaltaale haddaan doono leedahay nafta diiq la geliyaaye dina diiq la geliyaaye ka duuduubay faransiis dalkii suuriyuu degay ee dargadii lebnaaniya ka guul dagaalkii bayruud ee ingiriis wuxuu damacsanaa reer hindiya diid iyo dinadii iyo idinkuba horeu darajo weydeen ee dulligaa ku jira noloshu waa idinka deelqaab cameel nidaa diinayo diidayaan ahay baa ka mid ahaa gabiga dabaad mooday gaarabilaan daymadii hore waxa weeyaan da adar riyaal marka dee raggu sixinayo taabanayo iyo marka maxaan ku dhahdaayey dee wax la kala goosanayo dee waa kala laba waxin iyo taaban dee talu wahee waxin iyo taaban ma nihiin qoladaha habana waleed nabadgelyada dhaafsanaysaa maxaan ku dhahdaayey sad bursiiyo loo la siiyo qoladan anugu ma dhaafsanayno waxaanu leenahay inay ka tegi mayno waxaana lahaynna doonan mayno cidaanu uga tanaasulaynaana ma jirto waxaa iyadoo aad halka abguriye maraysaba kabajaa iyo eryarayaan iyo milac kow waxaa inaga soo dhex baxay hortay ina sii dilay nima sheegta suldaado nimankaasu maalinna godob iyo dhibaatay inoo keenaan maalinna waxay inoo keenaan dhabarjab waxa aad moodaa inay yihiin ganacsato waxa weeyaan maalinba waxaad arkaysaa wax dulidima ku jirta oo ay daba socdaan labadaa sannadood ee buuran ah ee doorashada ka soo wareysay reerka galxajis lahaa wuxuuna jiidada u qaadan waayey horta waa taa iminka taagan waayo habana walu si kan yaqaanaan dee marka aad tiraahdo maxaadna jiidada u qaadan weyda waxay yidhahdeen adigu adagaadna qaadno si aad u yeello kowladii de muuse waajibkooda waa mariyey laakiin de keligii buu ku noqda keligii ayuu ku noqda kowladii maanta waxa weeyaan haddaa moodisaan inaad habana walis haysaan ciddaa ku socotaa waa annaga wixii aynu kala helaynu leednahay wixii aynu kala helo anigoo odhan mayna sidiini annadaanu dabdegoogan ka dhigaynaado cid kale waa soo ridinaa dhulkana waanu qaadaynaa anigoo odhan maayo kow laakiinbu waa iga ballan inaynu is aragno noocay noqotaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.